Aktarka caanka ah ee Hollywood-ka Jack Nicholson. Jack Nicholson waxa uu dhashay 1937 isaga oo ku dhashay New Jersey. Markii taariikhdu ahayd 1974 ayay jariiradda ama majalladda Time waxaa laga qoray taariikh nololeedkiisa isagoo lagu xusay in walaashii Johnny ay tahay hooyadiisa dhabta ah. Laakiin waa rumaysan waayay ilaa uu ugu dambeyntii xaqiijiyay inay Johnny tahay hooyadiisa dhabta ah. Kadib markii uu John iyo Ethel oo ahayd ayeeyadii iyo awoowihii uu u haystay inay dhaleen ayaguna u caddeeyeen in ay Johnny dhashay. Johnny 26 jir markii uu ahaa Jack ayay dhimatay. Markii ay 17 ahaydna waxay qaaday uur. Natiijadiisuna waxay ahayd Jack, laakiin marnaba ma aysan garanayn ciddii ka dhashay. Qalbi jab iyo murugo ayuu ka qaaday, laakiin marnaba ma saamayn noloshiisa. Waxa uu halkiisii ka sii watay in uu sii matalo filimaantiisa, isagooba noqday aktar caan ah oo Hollywood-ka caanka ah. Mar walba waa uu ku faanaa reerkoodu waxay sameeyeen, isagoo yidhaahda waxaan ka soo jeedaa reer sharaf leh, waanan saamaxay hooyaday khaladkii ka dhacay.